وفتي او غامينا يو اغاسيما غودة وسارة دا هرمارين تماليا دا سومالي لان ايا سو غاري مغالا دا عيري غابو وعنا وفتي داني مركي اي سو غاري غودها مغالا دا عيري غابو اي بلابين كورمير كالدوان اي اغونا كورميري لامها كالدوان اي وسارة دا ماليا دو كولي دا اي غودها مغالا دا عيري غابو سيدو كالي وفتي دانو هو غامينا يو اغاسيما غودة وسارة دا هرمارين تماليا دا سومالي لان وحا اي كولان لقا تينا مسولين تمامل كغوبل كي يدقم دا عيري غابو intaasi ka dibna waxa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaaga oo faahfaahin ka bixiyay safarka agaasimaha aanu maanta oo bisha ay tahay 25 gobolka Sanaaga ku soo dhoweynayna xaruntiisa agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda isagoo kormeer ballaaran ugu soo baxay gobolada bariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedka socdaalkiisuna uu yahay u kuurgalka hawlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda ee xafiisyada gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo sheegay in ay u socdaan sidii ay u indhayn lahaayeen xaaladda gobolka isla markaasina ay uga tashan lahaayeen sidii dakhliga gobolka kor loogu qaadi lahaa mar baan ugu soo baxnay gobolada bariga Soomaaliland sidii dakhliga loo kordhin lahaa intii aan dakhli kordhinno aan u arkayno xaaladda dalku ku sugan yahay haddii noqoto dakhliga naga soo gala kastamada haddii noqoto dakhliga naga soo gala cashuuraha bariga heerku maanta taagan yahay iyo sidii uu kordhin lahayn Soomaaliland waa ogtiino meel kale looga yimaado inaguba isku tashanaa dakhliga aanu socono ma aha mid aan meel kale ka keenayno mid la rabo inuu gobolka ka soo baxo laakiin hadduu ku baaqdo ay tahay in sida ugu habboonayd aan uga soo saarno gudoomiyaha hoos wareysanay marka waan is wareysanay meerka Ciirgaabo aan meelaha qaar way tilmaameen caqabadaha yaala waan ka sheekaysanay shaqaalihii wasaaradana hadii la helo waan sharci doonaa dadweynuhu waa la kulmi doonaa iyaga ganacsatadii hadii la helo waxaan doonaynaa in uu kuurgalka uu ka soo baxdo ay ka soo baxdo talaabo qiimo badan oo aynu dal iyo dadba hadii la helo dhaqaalihiina aynu ku korino aan roma maalin lama wada dhisin maalin kaliya malihin mana ballan qaadayno dhaqaalaha gobolka Sanaag samad uu qabanaya taacdina ma ballan qaadi karto laakiin waxay naga qaldan kalifaya in cashuurteenu baaqato aanu doonayna wixii talka inaan ka saxno si dakhli dalka horumarkiisa wax badan ka qabta aanu la soo baxno aniga Ciirgaab waxa ugu dambeeyay 2012kii imi markaan soo maray wadadu sidii aad booga wanaagsantay Cabdiraxmaan Axmed Elsar Star TV magalada Ciirgaab.